intaa dhibaa la sii wadi doono mudanayaal iyo marwooyin waxaan mar labaad ummadda reer somaliland u ballan qaadaynaa ee wixii dhiban iyo labaka reer somaliland maanta la gaarsiiyey hore loo sii wadi doono waktigaa gaaban waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u maan dhaqaynaa madaxweyneheena jamhuuriyadda somaliland axmed xaalid maxamuud siinaayo oo ah sarsaar kurmiyaa oo hogaamiyaha maanta qarankana mustaqbeel kurmiyana ah inoona jeexay wadda cad oo aynu ku hiirakirino dimuqraadiyadda dhafteeda waxaan qabaataa waata ay intarfeyn gareeyeen ama ay soo godeen xisbiga isagoo maxaarida iyo isagoo maxaarida maanta oo madaxweynehu u tanaasibay jiilkii dambe inay shaqadaas sii wada aad iyo badan umahadnaqana madaxweynaha dhammaan xubnaha golaha dhexena aad iyo badan umahadnaqaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.